ਸੌਖੀ ਬਰ ਬਰ ਚੁਣਾ ਆਪੂ برنامج عواز كنت بروح اي هناك خميس هو برنامج هو ابواب وقوط رجعي انه برشاني ساقيا برعاق بير سومالا بير سوماليين ان كستوه فهم يسمي قطن بوها الله الله جبنا روحا قايسة طوب سمي واحد اوود كل اي برشاني دو قارحان تيني ترسكي ريدفكنا دليل رضاي وحي يا امينان ان اني برتي جورو خوف وقوكري طاعه وغريب روحايا بينيين انت هتروح هنا برامج وفرصة الى ستح فرصة الله بحرية واما ستح فرصة بسوكرا بحرية سيئة قرانيها سيئة برقورة رسالة قاعدة بسوكرا بحرية واصول غاقية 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 وفاق دابرية سؤال شاهدت كتواتو
كان سدح ضربه وسوق شيشه ضربه طبعا لو ضربه في بيت وحويه بس قالوا بسيطه كيف هو كمان طيب واحد كجوابته قف شيء كنا نمشي اديك رهده والله وحويل دوت البحر صدح وابن هذا كيف هو شو هي هاي Thank you.
braga. I am ready. You are ready. I am ready. You are ready. No, I'm ready. Ira ushe, amay ho si dikta.
into halal kuiga dao arma if kala kurma Thank you.
waxaan doonayaa inaan heer lacagta meel u sheego anigoo ganacsata ugu horeynaya ee runtii barnaamijkan wuxuu ka soo irbaxay oo golay barwaaqo iyo goolfdiisa waa dhalinyaro u baahan runtii in la gacan qabto oo dadaala geliyo oo hadday murqaya hadday maaqaya hadday maskaxtaada lagaga qayb qaato waayo adduunka inagu isma ictiraabsanin waayo qofkeenna ugu haldoonka hadduu aqoonyaha yahay iyo hadduu ganacsata yahay iyo hadduu awoon yahayba kullayga qaar maoday makaa war anaa garanaya xumahay markaa bulshada inay isiyaasaysa haldoon yeelanayso dinacaday dhalinyarada iyo aqoonyaha iyo ganacsatadu waa inay dadka noocaasoo kale u kacaan oo tamarnucaad iyo dhaqaale iyo maskax iyo muruq iyo dadaalba geliyaan runtii anagu waxaanu doonkan kuana iskama yaraato laakiin sharafay noo tahay inaanu ka qayb qaadano barnaamijka oo aanu hadday dhaqaale tahay hadday fikir tahay hadday kasoo qaybgal tahayba inaad kaga qayb qaadano waa muhiim oo runtii dhiiri gelino si uu ugu helo motivation ah inuu bulshada wax gaadhsiin karo sababa baynu gaadhsiin kari jiray marka ganacsatada bura maaha dhalinyaradaynu ku dhiibo waad u hiilin karaysaan waxaad ugu hiilin karaysaan barnaamij noocaan oo kalaa marka la qabto waxaynu uga baahannahay 4G waynu ku shubanaa amase daatada waynu ku shubanaa $5 si aynu bulshada u tusno inaynu dad kaloo kala leenahay taanan dhalinyaradao koonta daarmayaa ku dheeran maya hadalka waxaan leeyahay aynu hiilno dadka noocaasa awaanaayna ku jira aqoon-yahanaayna ku jira jeedaystayaal bayna ku jira ina maya hadlaba inagoo aan dhaqankeena iyo wanaageedina ka tegay haddana aynu bulshadeena haldoorkeeda si kasta ay ahaataba aynu soo saarno aad iyo aad loo maadsantii intaa badin maayo waqtigeed ka buu maayo sida fiicaan u dhegeysanaysaan iyo sida yoomuda barnaamijkaba aad baan idinka ka macaaliya dhalinyaro iyo rabiya laba oo maadsantii aad buu mahadsan yahay oogle oo ka mid a ganacsatada dhalinta yar ee ku sugan magaalada burco dibeeda kaga jirnaa runtii mashruucan dhalinyarada dhalinyaro kaliya maa dhalinyarada cuslaata kudhoodiyo odayaashu ayna kala soo qayb dhigaa laakiin muhiimadda diirada aan markii koowaad saarnay wuxuu aaba dhalinyarada sidii caways loogu heli lahaa waayo waan u fiirsado magaaladii burco markaa aad marto dhalinyarada istaqaana waxay koranaysaa new garawaa midhanbay soo faraysa iyo waa bilaagadhayn iyo erayadada baahayd isticmaalo balgadhaynta ugu dheeriya inaan isuqayna ayaan isku dayna marka waayo bal caqabadaa taagan si intii awooddeenna aynu u jabin caqabadaa taagan intii awooddeenna si aynu u jabin goobta waxaynu kula sugan mid ka mid ah shakhsiyaadka nacawa ugu talagalnay ganacsatada intanu dhaqaale ka soo qaadnay islamarkaasi intanu aa aragnay inay u baahan yihiin islamarkaasina ay ku baxayso aanu gaadhsino deeqdaanu soo qaadnay deeq badan maa $15 wey ama $15 $15 oo lacagta maraykanka wey ma badna geli baa laga yaabaa inaad meherad kaga shaadaan ay qoladiina qayshaana adba ka war kaga kacdaan laakiin maxay faa'iideynaysaa $15 oo qof inta laga soo qaaday ganacsadaa la gaadhsiiyey qof danyar kow waa moraalis uu qofkan dalkiisii ku sugan dareemayo in bulshadiisa inta kale ay tabayso islamarkaasina uu qiimo ku agleeyo aan u yeedho aamina maxamed ha yitimaado iyadoo raalliya si aan ugu wareejino lacagtii aanu ka soo qaaday nin ganacsadaa islamarkaasi aanu iyadoo ugu talagalo aamina aamina ii kale ooyo adoo raalli ooyo ii kale barnaamijka waxyaabaha aan u qabtay baa waxay tahay ganacsatada lacagta iskala fadhida inaad ka soo dhuro dadka masaakiintaasi weliba lacagta markaa ka soo qaado saanay gacanta xero jirin inuu qof soo raaco imika waa ninka waaa suulka dhaa gacanta inaan wada dhiibiyii kala garaad waxaan samaynaynaa saasay samaynaynaa ganacsato kasta oo inaguna waxaan ogaanaynaa nimankanaa shoobigiyo ka ibsanaysaan bal inay dadkiina dib wax ugu celinayaan inay keligood axmaqiyiin oo iska cunayaan barnaamijyada dambeyna ku ogaan barnaamijka waxaa yimid labadaa ku qoran meesha doodi iyo oogle oogle waa ninka galcagtan islaanta la siinayo bixiyey oo weliba gartayso oo yidhi waxaan jeclaan lahaa in xitaa barnaamijkaa ku dartaa oo isagaa fikraddan nagu dhaliyey inaanu ku darmo weliba aniga mar walba haddii laga qaaday waan ogolay insha allah isagana khayr baynu ku dhacaynaa islaantana waad arataa xitaa microfoonki inay ku dareen waa dareemaysa dubay binaadan imikana maasha allah
ولكن عدتو قارتي هيك عدتك صاريا شريتو في دور بوبا أمي سكبر الطلقة هدو أنا بس خالي Kalay, kalay, kalay.